masjidkani oo ka mid ah masaajidada qadiimiga ah ee berbera magaciisuna uu yahay binu wacays ayaa dhowaan gebi ahaanba la dumiyey oo dhulka la dhigay waxaana loo dhisay qaab casri ah oo sabada isla markaana dabaq sarana loogu talagalay in la saaro masjidkani oo ku yaalla faras magaalaha berbera gaar ahaan suuqa lambarwanka ayaa waxaa hore u dhisay allahow naxariiste maxamuud aw caqli oo ka mid ahaa odayaashii iyo ganacsatada berbera ee hantida badan ku lahaa magaalada waxaana hadda masjidkan dibudhis ku sameeyey tafiirtiisii gaar ahaan ganacsade cabdiwahaab maxamuud aw caqli oo ka mid a carruurta uu dhalay marxuumkaasi oo hanti badan oo boqolaal kun oo dollar dhaaftay dhismaha iyo qurxinta masjidkani geliyey habeenkii xalay ahaa ayaa masjidkani albaabada loo furay laguna tukaday salaadii maqrib waxaana ka soo qayb galay furitaankiisa culimaawdiin mas-uuliyiin dadkii faraha badnaa ee ku tukan jiray masjidkani oo ku yaalla faras magaalaha berbera culimada furitaanka masjidkani ka soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa sheekh cabdilaahi xasan xaashi berberaawi iyo culimo kaloo badan waxaanay dhammaan dadkii ka hadlay dib furitaanka dhismaha masjidkani binu cays ay u duceen qoyska reer oo caqli oo horreysa iyo dambaysaba masjidkani gacanta ku hayay haddana dibudhiskan ballaadhan iyo qurxintani ku sameeyey bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam walaalayaal ilaahi baa mahadle jalla wacalaa khayrkan ina soo wada waafajiyey dhammaanteen inoo ogolaysiiyey maaragtay maqaasidda loo dhisay maaragtay masaajidada dhammaanteenna ilaahay nagu anfaco subxaanahu wa tacaala allanahayna fahamsiiyo mar labaad waxaynu u ducaynaynaa reerkii ta'siisiyey banu caql ilaahay waxaan ka baraynaa duriyaddaas ilaahaynu barakeeyo subxaanahu wa tacaala masaa'ibta adduunyadan ilaahay ka leexiyo subxaanahu wa tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aalimiin صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بان سبحانه وتعالى غورين وما هدنا قيا الله نقول نعمي نعمة الإسلام نقول شرفي إيمانك نقول كل ميي قريقا كميدا قريه إيسا سيد إلهي سبحانه وتعالى ويري وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا مساجد كان لا فريو كما ورهينين أو ما نشوقين مقالدا حتى مركا مقالدا سوق لي با الله يشيغ لو يقول ورغلي اي الله يقول يا رينا المساجد كفرتان كيسا كسو قيب قالو ومناسبه ولا اكسنا الهي سبحانه وتعالى وقام هذا نقيم حلا الحمد لله وحنكو رينا يا inaan u duceeyo dadka masaajidkan dhisay waxaan ugu ducaynayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u xaqiijiyo ballanqaadka weyn ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey qofka masaajid ilaahay daraadda u dhisa man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qataatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna qofka masaajid ilaahay daraadda u dhisa haba yaraada buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ha leekaado meesha yara ay fadhiisata ay xaadxaadhato shimbirtan aynu fuqowga u naqaan alqataat waa fuqowga weye markaa culimmadu waxay yidhaahdeen masaajid intaa leegi suurtagal maahe maxaa looga jeedaa culimmada qaar waxaa waxaa looga jeedaa qofka masaajidka intaa in lee ku darsada manaa xabad jaajuura ama kun shilin qofka ku darsada ilaahay agtiisa xisaabi kuma dayacanto culimada qaarna waxa waa min baabi lmubaalaqa oo masaajidka uu dhisay masaajid yar laakiin lagu tukan karaba ha noqdee waxaan leenahay jazaakum allahu khayran ilaahay wanaag ha idinkaga abaalmariyo adduunyada intaad joogtaan iyo aakhiro ilaahay subxaanah wa tacaala marka la hor tagaba rabbina miisaanka xasanaadka ha idiin saaro taasi waa duco ta magaca kolley suldaankaan maqlayo wuxuu suldaanku yidhi magaca ayuu ka yara hadlay magu wax dhibaata ma leh masaajidka reer wacayskiiyo masaajidka reer sahalki iyo ka reer yooniska iyo inta waa la odhan karaa iyo ka reer cadaawa iyo waxba mushkilad ma leh waqtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam masaajidada qaarkood magaca reer way xambaarsanaayeen masjidu bani salima oo inay dhiseen waa loogu magac dari karaa waxaa kaloo loogu magac dari karaa in xaafadda ay degan yihiin tusaale ahaan masaajidku uu ku yaallo
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على الدين على أمر الدين والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد ذلك المؤمنين يكسوا قيب قلي فريتانك مساجد كان وحن مركب ورلي وصلاة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرلبات وحن لاي مبروك ألف مبروك انتي كسو قيب كشي انتي هدي اي بحكم يوش علي ستي انتي ادون ككوب حسي ده جسد اي بيد ان شاء الله كيلي. والنبي قول عليه الصلاة والسلام من بنى مسجدا بنى الله له بيت في الجنة. منك مساجد لسا اما داك قيب قاتا جنة دار لوغا لسا قري انتي كقيب كشي نها كوب شارز انت قرقو دينا جنة دوا كدسان يحن إنك نوح نلا الله هو أقبله. أنتي كغيب كشنا إلهي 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 أشري حصاد كصيو. أنت كنت وترى أشري حصاد كصيو. قد جينا أنت أنا كسوق غيب كشنا إلهي أشري حصاد كصيو. كل ده تكو بدينا عدا عاو هديه بهميو. ولا نكفت النوم. أي لا ده ورا رغم لا وعيس كهل قد أيو رمادي أتكلم الله قوم قعدرو. ده هو اللي جيبه حلو رنجر بساج كهير وعيس كمان وكم كراصدون بندان قول. culimada dhamaan dadweynaha reer Berbera ee caawa madasha farxadda ku kulmay ee masjidkii bin Waais dib loo furayo. Markii hore waan yara gabanaynay magacaanu deelaynaayo waxaan islaamkii Berbera uu fasaxay sheekhuye magacaygii baan iskaga hadlaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Masaajidkan horta magacuun baa la wada leeyahay ilaa iyo maanta oo noocan loo qurux badnaysiiyey ilaa iyo maalintii la bilaabay cidda gacanta ku soo haysay ilaa iyo ka jisaay siiyo. Waa inanka maanta masaajidka quruxda badan dhisay ee masaajidkaasaan cid ugu tegin reernimaba hadday noqoto keligii magacii reerka qaatay aabihiina noocaas uu ahaa sidaasay gacanta ugu soo hayeen. Wuxuu ilaahay weyne waaxidkii waafajiyey inuu halkii aabihii ka sii qaado oo uu hantigii uu geliyo masaajidka quruxda badan leh. Masaajidada haddaanu nahay reerkan reer Waais shiikhaa fasaxaya waan iskaga dhawaaqaynaay. Masaajidada aanu magaalada ka dhisnay reernimo way fara badantahay insha Allah bismillaahi kariimidun baanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay oo anigoo ku hadlaya afka dadka dhisay masjidkan ama ku magacaaban. Masjidkan waxaan u dhisnay ummadda muslimka ah. Waxa cid alaale cid laga leeyay ma jirto, cid alaale cid maamulkeedii wax ka bedelaysaana ma jirto. Waxa maamulkeeda gacanta ku haynaya ciddii hore ugu haysay. Waxaanu doonaynaa dadka iminka masaajidada markay dhisaan masaajidka cusub iyo maamulka cusub waa la israacayaaye. Anagu taas maaha, sidiisii hore wax alaale waxaanu ka bedelaynaa ma jirto. maanta meeshan wuxuu ku yaalaa masaajidkani buqcadii number 1 ku yaalaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin wa sallallaahuma calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin ama bacad. Runtii sheekha ayaa inala dardaarmay intaa sheekhu ina yidhi, horta allah inagu anfaco. Caawa waa habeen farxadeed. Mar haddii masaajidkii ilaahay oo markii hore dhisnaa inta la dumiyey masaajid kale cusub haddana la dhisay, waa habeen farxadeed weeye. Waxay farxad u tahay dadka masaajidka ku soo tukada iyo dadkii masaajidka dhisay labadaba. Masaajidku waxyaalaha in la dhiso ayay muhiim tahay ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caayiladaa dhistay ee taasiiska masaajidka lahayd, ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ilaahay ajar iyo xasanaad allaha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryo ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idimay oo fasaxay oo amray in la weyneeyo waa masaajidada, kuwaasoo iyo in magaciisa ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan lagu xuso. Markaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi,
كريها وحى إلهي وقول تسبيح صنايا رقبة وقول تسبيح صنايا بالله سبحانه وتعالى ولي رقاصو تجاري يبتون آنو إلهي حسكي سكا مشغولين اينين مساجددو أهميادو ينبيلين مساجددو وحيابها يكو عميرمان اي اي نقضان قاركو عميران وعلميغا لقبران ايو إلهي سبحانه وتعالى خير بدن هاسيو شيخ وشيخ سليمان وان كو غراسناي سوو تفسير كاسو دغاي حلقات كلنا واي كسودان حلقات كاسي ان لا سي خوجيو او لا سي ودو او مساجد كاني او نوقدو سدا او شيغي شيخ محمود مساجدده هرغيسو كو اوغو واوين او كاله مغا وخا جيره مسجد ليرهادو مسجد الرشيد ومغاده هرغيسو كو يالا وخا صبح ولبا كدريرا 400 اردي وخ كو دو ايا صبح ولبا كدريرا oo diinta Ilaahay loogu dhigo Sheekh Cabdullaahi iyo culimadu ay u dhigaan sidaas oo kale inuu masaajidkan noqdo oo intii hore uu ka sii badiyo insha Allah rajaynayna waxaan u mahadnaqayaa dhamaan culimada ka soo qayb gashay furitaanka masaajidka haday tahay culimada magaalada iyo culimada kale ee noo timi ee Sheekh Cabdullaahi horeeyo in kulli waa un duco iyo wax weeyaan uu hoga taariikhda masaajidka in laga hadlo talabaad waxaan u duceynayna أهل كان مساجد كمن بداية والنهاية صور لسي ما أنت نسأل قروح بالنسيي إلى سبحانه وتعالى بيسانك حسنات كوسارة إلى سبحانه وتعالى في الدنيا أو في الآخرة إنه وخت من فهم كدين تا إلى سبحانه وتعالى عدة مساجد كلستي وحن ليه إلى بيسانك حسنات كوسارة قبل قبل إنه وحال كاسي شهادون يلقو قدون سيي إمام كم مسجد كاسي يصدق عليه شخص لبان أو شيخ التفسير كقرآن ككريم ككمريا محمد عبد الله سوفرستي ستار تي في بربرة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سي اد غشبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرغيس اما حدق 2 ابر 2 افرغيس استعمال شبكة لوغو بلارن جيجي سوماليلا